iyadoo guud ahaan dunida islaamka maanta si weyn loogu ciday ciidul fidriga ayaa waxaa sidaasi si lamida magaalada hargeysa gaar ahaan xarunta agoomaha lagu xanaaneeyo si weyn dhankooda ugu ciday xarunta halkaasii lagu daryeelo kuwaasi oo saaka xaruntooda ku booqday tifiga kalsan waxaana xarunta halkaasii lagu xanaaneeyay islaan u direen ummadda islaamka waalidkooda iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay in la soo ciidsiiyo oo soo caawisay xaruntaasi dhammaan dadka muslimiinta oo dhan dhamaan Soomaalila haye yeen weydii abaay haye hejbar ya saaxiibaday aan adeer hado magaca ku bilaabay salaam saaxiibada wax salaama sadii ahmed abdi gaagada wax salaama u bada iskaam todan wax salaama weydii abaay aasim maxmuud caagib abdi gaahin tayse saaxiib adwa wa salaama taan madaxweyne ahmed maxmuud siigaayo sitariye عيد محمد وعلى السلامة أحمد أحمد واحد انت عارين دارين الصحة جديدة سلام النا وطها يدو ذا الهدى واحد تبنا قيبت هبلها أذيرو أضمك عاكو بلابي يا مناسبة عيد الفطر قوي بيدي هذا لك السلام الله مرك ولي إلهي بها ما هذا سكالة من لبات دو حي سكالة الوالي سكالة نهاية مرصد حاد دو حي سكالة مع المدى وحان هذا السلام يا مدحوينا يم رودي سا يم مصد بيحي وحان ليه كل مية هنو لابو magacayga firdiis axmed shariif wax salaama hooyadeey aabahay marka kale tan naga shaqaysa marka kale caashiye dhanka kale waxaa dhankooda ka warbixiyay xaruntani agoomaha lagu xanaaneeyo maamulka xaruntaasi caashe maxamuud qaalib oo ah gudoomiyaha goobta iyo sidoo kale saxadid oo ka mid ah maamulka xaruntani waxaana u mahadnaqeen dadkii soo ceysiyay caruurta iyagoo sidoo kale ummadda islaamka ugu hambalyeeyay munaasabadda ciidul fitriga waxaana yidhaahdeen waxaan u mahadnaqayaa kalsan tv oo maanta soo booqatay xarunta agoomaha Hargeysa way ku mahadsan yihiin waxaad uga soo horeysaa warbaahintii kale oo dhan waanad ku mahadsantii sida fiican aad noo soo ajiibteen xaruntan haddaan ka warramo xaaladeeda xaruntan waa xarunta ugu weyn magaalada Soomaaliland ee lagu xanaaneeyo caruur caruurtaas isku jirta caruur agoona caruurta aan ruudkaba lahayn iyo caruur kale oo dan yara caruurtan tiradoodu waxa weeyaan in ka badan 400 caruur ah caruurtaasi markay ciid gaadho anagu waxa nagu warbixin waa ciida laakiin Ilaahay khayr siiyay mar walba waxa ciida 8 sanadood soo ciidsinayay shirkada Ilaahay Nuur oo iyadu mar walba ciida u keenta dharka ciida Nuur aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay Ilaahay alkaad ka soo saartay akugu bedelo khayr waxaan kala mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee intii ay rabaan soo socotay la soo dadaalay ee la shaqeynayay haday 4 noqoto iyo haday noqoto waxyaabaha baahida ee xarunta ka jirtaba waan ku mahadsanayaa dadkaasina dadka muxsuninta xarunta soo booqan jiray caruurta ku xareysan xarunta agoomaha khaasatan kuwa xagga sare iyo kuwa xagga hooseba dhammaantood waa ciidii Ramadaan waa ciid weyn waa maalin weyn waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin kulli caam wa anta bilkhayr idinka iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda Islaamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo qoyskaygii iyo asxaabtaydii iyo dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay inay caruurta xarunta agoonta ku xareysan ka farxiyaan iyo kana waxaan u leenahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka aad iyo aad caruurtu maanta u faraxsan yihiin waa maalin weyn waxaan jecelahay sida caruurta looga farxiyay in looga soo farxiyo waxaan fariin u dirayaa dadka muxsiniinta ah ee waliba maalqabeenada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inay caruurta xarunta agoonta ay soo eegaan oo ay la yidaan oo ay ka qayb qaataan oo ay u soo tabarucaan xaruntan agoomaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu daryeelaa in ka badan 400 oo caruur ah oo isugu jira agoomaha iyo sidoo kale dadka ay hayntoodu yartahay oo halkaas lagu daryeelo ubadkooga Cabdiraxmaan Carab Dawud TV kalsan Hargeysa